بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أقول هذا مع شعبك يدوينه رجل دول قولك الجمود حكومة دا يدول قولك الجمود وحن هنبليو يبقادين عن وجودين يا دمان شعب الصوماليات حلبان الصوماليات يوم الحين حسب للدورتي مدن محمد عبد الله فرماجو runtii waxaan dhihi karnaa waxay ahayd arrinta ayada arrin guuleed in processkii doorasho ee muddada dheer socday uu ku soo gabagaboobay si guul ah oo ku soo gabagaboobay si xasilooni iyo deganaansho ah oo ku soo gabagaboobay iyadoo dadka Soomaaliyeed kulligood ay garbaas haystaan ay isku hambalyeynayaan kii guuleystay iyo kii laga guuleystaba intaba ay faraxsan yihiin inuu ku soo gabagaboobay aad iyo aad wax loogu farxo waay waxaan tusaysaa dadka Soomaaliyeed inay bisayl ay soo gaareen siyaasiyiinta Soomaaliyeed in bisayl soo gaareen shacabka Soomaaliyeed bisayl soo gaaray wadanka xasiloonidii iyo deganaashihii inay runtii ay u soo socoto ayay tusaysaa waxaa si gaar ah aniga oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug runtii ii taabanay in wareegii ugu dambeeyay ee doorashada ay isku soo hareen laba murashax oo labadood dowlad goboleedka Galmudug ka soo jeeda runtii farxad gaar ah iyo dareen gaar ah ayay aniga iyo dadweynaha reer Galmudug arrintaas ayada ay u leedahay aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyeynaya madaxweynaha cusub ee la doortay mudane maxamed cabdullaahi farmaajo waxaana ilaahay uga baryayaa inuu xilka culus ee loo doortay uu ilaahay la garab galo u fududeeyo mas'uuliyadda iyo xilka uu qaadayna ilaahay uu tawfiiqda iyo wanaagga uu waafajiyo waxaan ka codsan lahaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay madaxweynaha la shaqeeyaan inay madaxweynaha garabkiisa iyo istaagaan inay taageero hiil iyo hoo intaba ay la garab istaagaan aad iyo aad u mahadsantihiin